kulankani ay soo qaban qaabiyeen xafiiska liiga dhalinyarada xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsomay magaalada Jigjiga. Kulankani oo ahaa mid dood wadaag ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa xisbiga barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Shaale Isaaq iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, aqoonyahanno iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jigjiga. Injineer Maxamed Shaale Isaaq oo kulankani dood wadaaga ah furay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in kulankani uu noqdo mid ka soo baxa waxyaabo doon ah mustaqbalka dhalinyarada deegaanka. Adduunku waxaa ka jirta waxaan dhihi majority oo cidda ka tiro badanba inta haddii gacanta loo taagan waa aqlabiyad baa leh. Taana dadka ma anfacaysa constitutional democracy, dimuqraadiyad loo wada dhan yahay dalkana laga hirgeliya. Oo haddii maanta qofku uu arka wax dhaawacaya dhaqankiisa iyo diintiisa, veto power waa inuu yeeshaa. Qofka laga tirada badan yahayna damaanad waa inuu helaa. Haddii damaanadaa la waayo oo dimuqraadiyad loo wada dhan yahay isfaham, haddii aan lagu sarayn inna la yiraahdo aqlabiyadda lagu saray berina cid walba cidda ka tiro badan baa yaa qabsanaysa. Si taa loogu baxna nidaamka dimuqraadiyadda wax laga bedelo. Oo su-aasha qoomiga wali way taaganta waa in laga jawaabo. Tan shaqsiyan qofka shaqsiga shaqsiyantu xor u ahaadan waa mid wax tagnimo mahan. Laakiin qofka Soomaali ma tiid lama dhahay sabab bini aadan individual rightkiisa la tixgeliyay labadaba in la balance gareeya yaa muhiim buu aaminsan yahay xagga marka laga fiiriyo. Marka xisbiyada doodaya inay dhalinyarada ay fiiriyaan la socdaan kan wuxuu qabaa kan wuxuu qabaa kan wuxuu aaminsan yahay maxaa dan waa ummad in fikir ahaan marka doodaha lasoo dhigo yaa muhiim. Sidaa in loo wajaha unbaa umusan qoraalkana wuu furan yahay xitaa hadda kadambe anu waxaan sheegay maadaama xisbiga ahaan fikrada hadda jira ee doodaha socda maxaan ka aaminsanahay midinka ba aaminsan unitary taariikhda maxaad ka qabtaan maxaad ka aaminsantay midan su-aalaha ma soo laabanayeen in qoraalkan war lagu soo daray intaan ma raacin fursad markeed inkaa laysiin wixii ra'yi iyo fikir inaad soo jeedisaan kadibna gulaanadka aan ka wada doonno. Dhankooda qaar ka mid ah ardaydii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay dood wadaagan ayaa su-aalo iyo talooyin kala duwan halkaa kasoo jeediyey. Xisbigan hadda talada haya xisbigii ka horeeyay EPRDF xubnaha ugu sarreeya deegaanka Soomaalida waan kulahay xubno, laakiin annaga waxay nagu dhaadhicineen inay wax noo qabanayaan laakiin waxba deegaanka Soomaalida umay qaban. Hadda xisbiga barwaaqo mataqaanaa dhalinyaro badan baa ka tirsan, xisbigii hore EPRDFna dhalinyaro badan baa ka tirsan, dhalinyarada xisbiga ka tirsanaa xisbigana way ku jiraan. Sanadadii hore xisbiga ka tirsanaa inay waxba umay qabanayn, haddana waxba nooma qabanayaan, ballanqaadna way noo wadaan. Mas-uuliyiinta xisbiga barwaaqo mataleyso ma sidii mataqaanaa xisbiyadii iniga horeeyay ayuunbaa deegaanka Soomaalida u mataleysaan sawir oo sawir ahaan baad ugu jiraysaan, mise mataqaanaa shacabiga Soomaalida wax bedel isbedel weyn baad ka qabanaysaan? Dowladdeennu waxay nagu madadaalisaa inay waxqabad badan muujinayso, taasna waxaan filayaa inay xil saarantaa dhanka siyaasadda. Siyaasadda hadda dowladihii hore hadda ayaan dhaarnaa waayo xubno muhiim ah ayaa noo fadhiya heer federaal. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.